السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إذا هنتين بأخيارتا هوذا نقدا هوني ساي كسو دوادا وامنتيا نوغا براتين وروحي نغسو غاري ديگانا دا سوماري دا يا عالم كا وركو وحاوذي كيمن يا حروت التلفيش كيستار كولي يا هاي مغالا دا هرقيسا وحانا وركي دلسو حسين دونا هدير ربين مو أنيقو حمسة شام حسين حمسة هوا وضبطا هاد وركي غاكو مغلي دون تانا داوضي الوحا كاميدا hogamiyaha xisbiga mucaaradka wadani xirsi Cali Xaj Xasan ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad uu xisbigaasi ku soo dhaweeyay taageerayaal ku soo biiray xisbiga wadani xaaladda dadka danyarta ee gobolka Togdheer oo laga deerinayo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro ahna musharax madaxweyne ee xisbigaasi ayaa waxa uu kula la qaatay suldaanka guud ee Soomaaliland iyo sidoo kale Haldoor magaalada Hargeysa waxa lagu soo dhaweeyay injineer Ibraahin Xaaji Cabdi oo ka mid ah xisbiga muxaafadka ee kulmiye magaalada Burcana waxa lagu qabtay munaasabad aqoon isweydaarsi ah kuwaas oo ka soo qayb galeen qaar ka mid ah jaamacadaha magaalada Burco garabka dhalinyarada xisbiga muxaafadka ee kulmiye ayaa waxay deeq agab isboorti ah gaarsiiyeen dhalinyarada kooxaha kubadda cagta ee ka dhisan degmada Abdaal ee gobolka Saaxil odayaal iyo waxgaradka degmada Qoryaale ayaa waxa ay ka hadleen dhalila ay hawada isku meediyeen siyaasi ka tirsan Soomaaliland xisbiga mucaaradka wadanina waxa uu munaasabad soo dhaweyn u sameeyay lix urur oo ka tirsan ururada ka dhisan gobolka Sool xildhibaan ka mid ah xildhibaanada maamulka Hirshabeelle oo wareysi gaar ah siinayay telefishinka Star ayaa waxa uu ka hadlay safarka madaxweynaha Hirshabeelle daawadayaal wararka caalamka naga soo gaadhayana waxaa ka mid ah madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi ayaa waxa uu ka hadlay eedeymo uu soo jeediyay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump xilli uu ku sugnaa golaha ammaanka ee qaramada midoobay ra'iisul wasaaraha dalka Kanadana waxa uu cabasho ka muujiyay hor u socod la'aanta dawladdiisa daawadayaal kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona warbixin naga soo gaaray deegaanada Soomaalida iyo caalamka qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan intaanay u gudagelin ku soo dhawaada qadar xayeysiisa